وان سعود حقنا وحان فرين باقه وتري رقا قرر لقو دقن اي بلي دي دقن اي اوك دقن اي عيل افوين دقن اي امو دقان كون دقن عين با دقن اي دقان كون نقاد حيي اي الله سعانو عيدا كو سودر اي الله سعانو دادك كلين اي بريها بريني اي رقا سمي تشد رقا تشدي معها بين بين افكا كشيغان يا منافق نمو عيدن بي سو غريان علف بي سو غريان وايس نقان وايس رات نقان وايس دليا نقان وايس اود نقان وايس اف نقان وايس اود نقان انغا يغا دم با نغا دحيسا دان نيك هرغيسا كيما ان نغا دحين با يغا انغا نغا دحيسا او دغا ما نغا دحي حداي دان دغال كا كبخين او ايدان سي توس او كبخين وها ويهيان لاس عانود نو دبن ميسان اوغ نا ديسنان ميس ايلا هو نا ديسنان ميس قور لوغ نا ديسنان ميس haddii aynu lahayna waa taqaani haddii aynu lahayn waa meesha la yiraahdo beerwey haddii deyn weydaan oo aad ka bixin weydaan dagaalkaas oo ku noqon weydaan awood intaynu wax siisa waa soconayna waa ballan ilaahay inta ninaga nool yahay waa soconayna muuse hadhow meel ha idintay inaga hayna kala furtaan waxaan leeyahay allihiina waa beesha guuleed garaad oo qashaydi iyo xagaradkii waxaan halkan ku wareejinaynaa geeli dafcadii saddexaad ayaan wareejinaynaa hadii ilaahay ka dhigo malaha tiyudin bisay insha Allah way sod wa socota hadii ilaahay ka dhigo waxaan ku talagalaynaa hawshaasi intay socoto inayaan ciidana waayeen hilibkii sidii uu garaad Cabdirsaaq soofo u ballan qaaday inaannu si xarrag leh u noolaano ayaan ku talagalay hadii ilaahay ka dhigo waana joogto waana soconaysaa hadii ilaahay ka dhigo waxaan aad iyo aad u hambalyeynaa difaaca adag ay ku jiraan SSC iyo walaalahooda u soo gurmaday dhamaantood waxaanu leenahay way garab taaganahay way idin la joognaa way idin ilaashanaynaa insha Allah bismillaahir rahmaanir rahiim anagu waxaanu qaabilsanayn waxa weeye si joogto ayaan uga soo shaqayn doonaa insha Allah waan keenay waan nagu diibaysaan waxaan naga dardaarana anagu inaanu shaqadeenu wadnay wadno aanan caajisin ururino hadba keenno inta dagaalka uu soconayo idina waxaanu idin faraynaa saddex qodob baan idin faraynaa saddexda qodob oo ah marka hore in aynu nahay haddii aynu nahay fiqishinni iyo dumbaxantay nahay inaynu saddex nin ahaano uun iyo ma dhibaan saddexda nin wax ururinaya sidayada mid xabad fidaya mid fadhiya sida saddex iyo soddonka iyo garaadada oo talinaya saddexda inaynu ahaanaan u baahanahay wixii aynu horay dib ugu dhacanayna la dhaafo idina saasaa naga ballana anana waxaanu ka ballanaynaa inuu saar ku shaqeyno intaas wixii ah ciidan iyo oday iyo garaad iyo guddi waa salaamaynaa waana soo dhaweynaynaa marka la ka gurtido ragu waa qaybsan yahay xabadii iyo xoolaynu ku ballannay xabad iyo xoolo waynu ku ballannay inta cadow waa siina haysto ilaahana waynaga kicinaya oo wayna la jiraa xabad iyo xoolaha aynu ku bilownay aanu ku ballannay ragba waa ku rageed annagu waxaanu nahay ragga xoolaha ka shaqeeya ku ballan qaaday hadday yari tahay iyo hadday geel tahay iyo hadday gaari tahay ragga ku ballan qaadaan waxaynu ballannaa nin walba halkiisa inuu xajisto ku filaado annagu hadii aanu nahay maanta ragga hawdka xoolaha ku taxaluqa ee ku ballan qaaday laba reysta waa naga tagtay reysta geelina iminkaanu dul taagannahay waa geela aad arkaysaan qurux iyo qiimaba waxaanu doonaynaa in waxaanu ku wareejinaynaa guddida iyo wakiilada ka socda gobolka iyo guddiyaha ka socda baanu ku wareejinaynaa waxaan hadalka kaga baxaya waxaanu ballanaa inta xabadaasi joogta adagu ina haysto sidii aynu ku ballanay awalba inaannu xoolaha iyo wixii anaga nagu taxaluqo aanu qaban karno inaannan ka aajisin hadday ka bixi waayaan oo naftooda ay la carari waayaan oo la tegi waayaan dadka anaga ugu gelina waanu ka saarayna kuna jiri maayaan laakiin waxaanu jecelnahay inay ka baxaan oo iskaga tagaan oo intii iskaga kaaya dhimatay iyo intii iskaga kaaya burburtay in ka dambaysa aysan iskaga kaaya burburin tool baanu nahay ehel baanu nahay waan sood xignaa waxaan fariin baaqa u diray ragga qorri lagu degan ee balli dhiig degan ee oog degan ee ceel af weyn degan
دجانكو نج عين بد دجان دجانكو نج دحيه الله سبحانه وتعالى كوس ودري الله سبحانه وتعالى كله ينير قريه قرينية ركاس ما يتشر ركت الشري معها بين بين عفك كشجع يا منافق نبو عيدا بيسوق غريان عف بيسوق غريان واس نقان واس رات نقان واس دليان نقان واس عود نقان واس عف نقان واس عود نقان أنا جا يجا دم بان جا دحيس دان نيك هرجيس كي ما أنا جا دحيم يجا أنا جا نجا دحيس ودقة ما نجا دحيم هذا إذا دجا الكعب دحيم وأيضا ست توس وقب دحيم وحوي يان لاس عنود ندبين ميسن أقنا دسنان ميس إلا هو ندسنان ميس قرلوك ندسنان ميس حد كي أينو لحين واتقاني حد كي أينو لحين وامش لي ده بروي هدا دين ويدان أو أكب دحيم ويدان دجا الكاسو أو كل نقوم ويدان أود أن تنصي سوا سعنينا وبلن إلى هين تنمجر نولي وسعنينا موسى هدو ميل هيد انتي إنك حينا كالفرطان وحالي اللي هين هدو اللي يتغان كاسكي ونقضو ديغان ندير نسكي ونقضو ودول كأنو إدي كانني إدين ديني كل نقضة هدير دول كاسي إدي كوب إنتاسي إدي كوب اللان ويدي لاس عانوت كتر سميسا تاسان كتر سنينا عينا